qaadashada kaadhadhka codeynta ee laga qaadanayo gobolka saaxil ayaa galay maalintii saddexaad iyadoo guud ahaanba si habsami ah uga socoto qaadashada kaadhadhka gobolka saaxil. Waxaa sidoo oo kale jira mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka oo kormeerro ku sameynaya goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhadhku. Deegaanada u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa ee ka socoto qaadashada kaadhadhku ayaa waxaa kormeerro ku samaysay marwada koowaad ee musharaxa xisbiga kulmiye Sahre Cabdilaahi Cabsi iyo haweenka xisbiga kulmiye. Markii ay soo gaareen sidoo kale haweenkaasi magaalada Berbere waxa ay booqdeen goobaha magaalada Berbere ee laga qaadanayo kaadhadhka qaarkood. Kaadhadhkuna way noogu dadan, qofkuna dan uma aha. Dan wuxuu u yahay gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil haddaan lagu guntan qof kasta u codeeyo haddaanad ku guntan kaarkaaga waxba ma tihid. Wax badan buu anfacayaa. Kaarka wuxuu anfacayaa wax yar maaha, waa wax fara badan. Madaxweynahaagaad ku dooran kartaa kaad adigu jeceshay, waxaad ku dooran kartaa baarlamaankii, waxaad ku dooran kartaa guurtidii, waa dhalashadaadii, waa aayahaagii, waa fayuujarkaagii, yaan la dhayalsanin. Way yimaadeen waftidu waxay inoogu timi ama inoo soo booqatay inaynu kaadhadhka qaadano, laakiin xildhibaanadii iska soo sharaxayay golaha deegaanka iyo baarlamaankow kaadhkaasa laydinku codeynayaa, waa inaad dadkii sida markii horeba soo gurteen u soo gurtaan. Iyaday hormood noo tahay marwada qaranka ee labaad ee koowiin mustaqbalka dhow Sahre Cabdilaahi Cabsi ayaan hoggaaminayso iyo wafdi ballaadhan oo la socda ayaan ku nimid. Qof walba cid alla ciddi uu doonaya ayuu u codeynayaa. Reer Saaxil waxaan leeyahay iyo maxay ahayd reer Awdalba inay kaadhka qaataan oo aanay hore u dhicin. Gobolka Saaxil dumar ka soo jeeda oo maanta isku soo raacay 50 dumara iyo 20 gaari, maasha Allah baan leena. Anigu diiladaasaa baan ku yimi, weli doowa ogtino ismaan cadayne, laakiin maantaan iscadeeyayo hablahaasay soo jiito idinka mid baan joognaa. Waxaan soo marnay ilaa gobolkii Hargeysa ilaa iyo Berbere, waxaan ku soo galnay goob walba, waan soo istaagaynay habsamida uu u socdo, diiwaangelintu u socoto, ee reer Saaxil heeganka ugu yihiin, ee ay hormoodka u yihiin, in ay tiradii ay hore u soo saareen aanay maanta dub uga dhicin. Aad iyo aad baan u boorinaynaa kuyugyada dhaadheer iyo qoraxda ay taagan yihiin. Waxaa maxay ahayd kormeer ugu nimi goobaha inaanu kormeerno, inaanu kaadhadhka maxay ahayd dadku qaataan, inaanu ku wacdi gelino. Waxaanu leenahay qof walba reer Saaxil oo kaadhka qaatay uba war maanta kaadhkaagii ha dayicin oo ha ku xisaabtamin inuu kaadhkaaga aad lumiso. Dhalinyaro dumarkii reer Saaxil oo ay hogaaminayso marwadii madaxweynaha mustaqbalka insha Allah Sahre Cabdilaahi Cabsiye, halkan waxaan u nimay inaan walaalahayaga reer Saaxil baraarujino. Maxay ahayd dadkii gobolka Saaxil ee Hargeysa iyo Berbereba laga soo raray halkan la keenay? Waxaan idiin sheegayaa haddaa intaa ku qaadan weydaan kaadhadhka kaadhkiinna wuu gubanaya. Ku suganahay gobolkii Saaxil caasimadiisii Berbera xaafadda Wadajir, dhammaantiin waxaan idinku boorinaynaa oon idin faraynaa inaad qaadataan kaarkii aad ku codayn lahaydeen, laguguna dooran lahaa waxna aad ku dooran lahayd. Suldaan Aadan Cawilow isaguna la hadlay Star TV waxa uu bulshada gobolka Saaxil ugu baaqay in ay qaataan kaararka codeynta. Oo ka tirsan gobolka Saaxil, dadweynaha halkan tobanay waa dadweynihii qaadanayay kaarka codbixinta. Si wanaagsan baanay hawshu socotaa, dadkuna waajibkoodii bay gutaaleen, way dadaaleen. Shaqaalaha halkan jooga runtii si fiican bay u shaqeynayaan oo gacan fudud marka maasha Allah. Insha Allah dullah, waxaanu jecelnahay in gobolku 80,000 cod ayaa ka codeeyay oo waraaqa qaatay. Maantana waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada gobolka Saaxil inay kaadhadhka qaataan. Xisbiga kulmiye, haweenwanaa xisbiga kulmiye iyo ragga iyo odayaasha dhammaantood waxay bulshada ku boorinayaan inay kaadhadhka qaataan, isdiiwaan geliyaan dadweynaha reer kulmiye, taageerayaashu ilaa saaka may fadhiisan maqaaxiyaha meel walba dumarka ay ka soo kicinayaan. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.